tobankii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil laga doortay doorashadii bishii May ee sanadkan ka qabsoontay Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbera iyadoo duuleedka galbeed ee magaalada Berbera ay ku soo dhaweeyeen boqolaal ka mid ah ururada xamaalka dekedda Berbera ee loo yaqaan geelayaasha iyagoo gaadiidkoodana ku soo xardhay sawirada xildhibaanada iyo haldhigyo ay ku soo dhaweeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Bareere oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanadan tobanka ah oo kula hadlay halkii lagu soo dhaweeyay warbaahinta ayaa uga mahadnaqay ururada geelayaasha soo dhaweynta qiimaha leh ay ku qaabileen isagoona ku tilmaamay inay yihiin astaanta rasmiga ah ee Berbera geelayaashu isagoona sheegay in dareenkii gobolka Saaxil ee soo dhaweyntana ay iyagu qaateen waxa kale oo uu sheegay inay ka xildhibaano ahaan ay u socdaan inay u kuur galaan cabashooyin badan oo ka soo yeedhaya gobolka Saaxil iyo bulshooyinka ku dhaqan halka waxaan maanta ugu mahadnaqayaa annagoo ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil oo maanta hawl gudasho u tegeyna gobolkayagii oo ku dhan halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka geelaha oo inay ooyagu isxilqaamay oo nagaga hor yimi kontaroolka galbeedka ee magaalada Berbera oo aad mooddo inay dareen gaar ah u hayaan ummaddii ayagu soo doorteen waa nimankii rug cadaaga ahaa ee Berbera lagu yaqaanay ururka aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay ummadoodii ka soo horreeyeen dareenkooduna waa ummad aan ku ogaa inuu aad u taagan yahay waa nimankii waagii berigii hore dowladii kacaankiiyo ka sas jireen riwaayadaha habeenkii cadiirka markay la tagaan fasiri jiray nimankan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin waxaan u soconnaa maanta inaan gobolkii aan naga soo doorateen aanu kormeer ugu soo baxno annagoo fasaxii ku jirro shaqadeeda ay noqotay inaanu guryahaygii dub ugu noqonno waxaanu indhayndhaynaynaa wixii wanaag ka jira wixii horumar ka jira wixii dhibaato ka jira idinka oo qura maaha cid walba waan la kulmaynaa bulshadeedina soo dooratay bulshadeedina soo dooratay waanu la kulmaynaa wixii dhibaato ee jirana waxaanu isku daynaa halkaa wixii aanu ku xallin weyno dee meel annagu waxaanu idin joognaa dalka sharcigiisa lagu abuuro halka sharciga dalka laga dejiyaanu idin joognaa wixii sharciyadii naga galana waxaanu ku kalsoonahay waxaanu ku kalsoonahay halkaa inaanu ku dhammayn karo ummaddu sidaa ogtihiin dowladdu waa saddex dharaar waxa weeyaan sharci dejinta iyo fulinta oo xukuumadda aynu u naqaano iyo cadaalad oo garsoorka marka maanta waxa idinla jooga garab dhan oo ah xukuumaddii ku leedihiin ba halkan idinku diyaar oo maraaya oo aad soo dhaweyseen wax kastoo jira oo qaylana soo gaarayaanba dhibee jirtay maantaanu idin diyaarnahay inaanu ka howlgallo insha allah gudoomiyaha labada geele ee xamaalka dekedda Berbera Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe oo isaguna ku hadlayay afka ururada geelayaasha dekedda Berbera ayaa soo dhaweeyay xildhibaanadan ugana mahadnaqay inay dadkoogii doortay dib ugu soo noqdaan si ay xaaladahooda ugu kuur galaan halka waxaan ku soo dhaweeyaynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil xildhibaanadii gobolka Saaxil soo doortay oo magaaladoodii iyo deegaankoodii lagu soo dhaweynayo ayaanu halkan ka soo dhaweeynaynaa waalaal u mahadnaqaynaa soo noqoshada ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyo magaaladooda ay ku soo noqdeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanay ku mahadsan yihiin halkan maanta waxaa cadceedeedii taagan oo gobolkii Saaxil ka soo horreeyey ururadii geelle A iyo geelle B oo guddoomiyahoodii guudna barbarkayga taagan yahay waxaanu leenahay gamco furan ku soo dhawaada gabagabadii xildhibaanadan tobanka ah ayaa waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi meyar ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose iyadoona xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Bareere oo halkaasi ka hadlay uu ka warbixiyey socdaalkooda iyo waxa uu la xidhiidho waxaan uga amar walba in horta gobolkan deena laga doortay uma sinin dee gobollada kale si gaara ayuu isagu xuquuq gaara noogu leeyahay oo wixii ka maqan iyo wixii ka khaldanba toosinteeda labadaba ciddii ka howlgelaysay baanu nahay ciddii ka howlgelaysay ayaanu nahay waanu kula joogaynaa waanu isuraysan doonaa guddiyada nabadgelyada dee kolle aan meelaha waan fadhii jiro wada saabka garbihii ku duula guddida nabadgelyada iyo weeyaan oo gobolka dawa gobol walaaro
markaa waxaana laga fishaa ood naga filataan wixii aynu tabanayno inaanu idin ku hiilino goobtaan idin joognaana waa xildhibaano baarlamaan waa sharci dejin ood garanaysa sharci dejintu waajibka labaad ay leedahay waxa weeye dalka shuruuc baa lagu shaqeeyaa shuruuc haddii caanteen meel laga qaadayo waa in xeer loo soo raaca shuruucda lafteedii dabagalkeeda ayaa shaqadeeda ku jirta oo wax kasta oo aynu isku maamulayno wixii ka khaldan diyaar baanu u nahay inaanu ummaddeeda iyo bulshadeeda ka dhagaysanno maamulkiina ka dhagaysanno wixii aanu dee u baahda inaanu xaggayo kula noqonana oo waajib nagu ah cid walba waa ina gobolkeedi tagtaa dee wixii ka jira macluumaadka halkaasaa lagu buulgareeyaa dadkaygii baanu dhex gelaynaa waa dhex qaadaynaa anigu markii igu dambaysay dee khayri aanu lahaan jirno aanu dadka u sheegi jirnay halkaa la isugu yimaado waanan jeclaan lahaa meel aan publicly dadka iyagu ula hadalo inaan noo diyaar garaysa. Soo dhaweyntan magaalada Berbera maanta loogu sameeyey 10 xildhibaan ee golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolkan Saaxil ayaa waxa si weyn uga dhex muuqday ururada geelayaasha ee xamaaliga dekedda magaalada Berbera oo 400 iyo 400 ka midi ay iyagu u soo baxeen inay soo dhaweeyaan xildhibaanadaasi iyagoo sitay sawiradooda iyo waliba halkudhigyo kale oo ay ku soo dhaweynayaan. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.